dowladda Kenya waxay markii ugu horeysay bilowday inay geel u tababarto kahortaga qaraxyada iyo sidoo kale rabshadaha ay kooxda Al-Shabaab ka sameysay xadka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya. Ilaa 200 oo neef oo geel ah ayaa lagu tababaray inay diyaar u noqdaan hawlgal ku saabsan inay meelfo ka soo baaraan waxyaabaha qarxa si looga hortago. Xoolahan ayaa lagu tababaray meelo kala duwan oo ay ku jiraan dhul sare iyo mid joog hoose si ay ula qabsadaan xaalad kasta, waxaana meelaha lagu tababaray ka mid ah buuraha Cherimengani, Mombasa, Mandera, Isiolo, Taita Taveta iyo Naivasha. 14 July xaflad ka dhacday ismaamulka Isiolo oo uu ka qayb galay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu soo bandhigay tartan loo qabtay geelan la tababaray sida uu qoray wargeyska The Star, iyadoo sawirana laga baahiyay maanta. Dowladda Kenya waxay sheegtay sida ayda iyo fardaha in geela hadda loo tixgelin doono inay yihiin farac gaar ah loona bixin doono magacyo iyo darajooyin. Ayda bilayska ah ayaa la siiyaa xataa darajooyin. Geela waxaan ku jirnaa dadaal ku saabsan sidii looga faa'iideysan lahaa, ayuu yidhi sarkaalka socday ciidamada tababarka siiyey geelan. 10 sano ee lasoo dhaafay waxaa meelo ka mid ah dalka Kenya ka dhacayay weeraro loo adeegsanayay walxaha qarxa oo inta badan ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Tirakoobyada rasmiga ah ayaa muujinaya in Kenya ay ku weyday in ka badan 100 ka mid ah ciidamadeeda ammaanka, kuwaasoo lagu dilay qaraxyo lasoo dhigay waddooyinka. Ma cadda inta ay qaadan doonto in wax laga qabto khatarta hadda ka taagan xadka dheer ee Kenya iyo Soomaaliya, balse xukuumadda Nairobi waxay waddaa dadaalo ay wax kaga qabanaysa amni darradaas, iyadoo hadda geela la gashay dadaalada ay wax kaga qabanayaan amni darradu. Khadar Haybe, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.